بسم الله الرحمن الرحيم مدن بدحوينة عبد الله محمد فرماجو مدحوينة جمهورية فدرالة الصومالية مدحوينة دكتور سعيد عبد الله الدني مدحوينة عصب بونتلاندي يكو حقين كيسة أحمد علمي عثمان كراش وعاوة يقو مناسبة له مدحوينة شد دولة قبل يديدا madaxweyneyaashii hore mudane xasan sheekh maxamuud iyo mudane sheekh shariif sheekh axmed xubnaha golaha wasiirada federaalka guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashi iyo guddoomiye xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad cawad dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan diblomaasiyiinta golaha wasiirada federaalka golayaasha xukuumadda dowlad goboleedyada ururka haweenka qaranka soomaaliyeed iyo ururada haweenka dowlad goboleedyada diblomaasiyiinta iyo beesha caalamka saxaafadda gabdhaha kale ee faraha badan ee goobta jooga intaan ka tega iyo inta aan xusayba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan filayaa munaasabadan caawa waxaa iska leh hoggaanka cusub ee ka dhashay dowladda Puntland Puntland hambalyaan leh guud ahaan shacabka iyo hoggaamadiisa kala duwan oo doorashadii baarlamaanka sameeyay hoggaankii baarlamaanka doortay si dimuqraadi ah kadibna madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeena doorta waxaan filayaa sagootinta maamulkii hore uu hoggaaminayay madaxweyne Cabdiwale Maxamed Cali Gaas iyo caleema saarka maamulka cusub ayaan u taaganahay aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay raallahayga ahaadaano wafdiga ka yimid dowladda Kenya oo si gaar ah aan u xusayo waxaan rajaynayaa caawa wax badan baa halka laga soo jeediyay inaan ku waana qaadana ayaan rajaynayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo madaxweynaheedu fadhiyo fariimaha halka ka dhacayay ee uu xusayay Islaan Ciise Islaan Maxamed oo dadku aad iyo aad ugu sacbiyeen inaan ku waana qaadana rajaynayna dowladda Soomaaliyeed meesha laga keenay waa la ogyahay halganka loo soo galay in Soomaalidu kala farxatay dib la isugu soo celiyo kuma imaanin Rio ee waxay ku timid shaqo Soomaaliyeed iyo caalamka taageeray maalinba meel bay soo harsanaysay ku soo hoyanaysay maanta meeshay marayso waa meel loo naaloon karo waxa la doonayaa in lala shaqeeyo la taakuleeyo la gaarsiiyo inay muddadooda dhameystaan damac baan ugu wada jiray kadibna aan la tartan laakiin qof walba wuxuu rabaa hadduu hoggaanka qabto in la taageero loo sacbiyo oo hadduu khaldan yahay hoos loola hadlay la toosiyo kor in loogu ceebeeyo ma rabiyo qof kastana sidaasay rabtahay waxaan rajaynaynaa in lala taliyo iyaguna inay talada qaataan inay waajib ku tahay aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeedna waa uga fadhida waxa soo haray dardaaranka caawa waxaa iskale madaxweyne سعيد عبد الله الدني واد مقليس مدح وينه بولشدي بونتي لانديا كو دورته وحي كاسوغيسا وا كو شيغتي سوغان ها لوغو شيغو حكمت ها لوغو شيغو غباي ها لوغو شيغو سي كاستا لوغو شيغاي ميشا اي دولت دف عبد الولي غاس كانتي شنت سنه سو سوتا اناد شن ميل او كلا كو سي درتا لغا سوغي لغا سوغيا شعبغا قيبيسا كلا دون بونتي لاندينا وحان رجينينا ان لا شقيان يغونا meeshan waa laga dhawaajiyay khilaaf faa'iido ma keeno waxaan u maleynayaa in laga wada qoomamaynayo waxaan aaminsanahay inaan lagu faraxsanayn khilaaf khilaaf hadduu yimaado danaha ummadda ayaa hakanaya cadow nagu filan ayaana hor yaalla oo in lala dagaalamo dalka laga xoreeyo loo baahan yahay marka inaan anagu dhaxdeena dhibaato kale ka abuurno rajayn maayo hal laysu tanaasulo hana laga jawaabo oo
madaxda iga dambaysana ha ka jawaabto aakhirkana madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ha gabagabeeyo asagoo ka jawaabaya baaqii islaan ciise islaan maxamed oo wakiilka ahaa caawa inta aan goobta joogin ha ahaadaana dhaqan ha ahaadaana bulsho kale iyo xataa siyaasiyiinta maqan aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa munaasabadda aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa guddiga qabanqaabada iyo bulshadii soo agaasintay ee quruxda aan arkayna iyo munaasabaddan isugu keentay madaxda soomaaliyeed intii ugu muhiimsaneed ugu cusleeda laga doonayay inay tilmaamaan xalka qaranka soomaaliyeed iyo samata bixinta ummadda la dagaalanka cadowga midaynta siyaasadda xasilinteeda iyo horumarinteeda aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa kulligiin ma iloobin abwaaniinta waa beri oon ka xusayo faadumo nagrowma iyo gabdhaha iyo fanaaniinta kaleo dibadda nooga yimid aad iyo aad aad u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu